warqada uu soo diray golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdibare ayaa waxa ku xusnaa in wali uu wada la tashi ku aadan ismaha golihiisa wasiirada una la qaadanayo dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sida darteed uu ku dalbaday muddo 10 cisha ah 10 maalmood ayaa waxay ka bilaabmaysaa bari 26-ka waxayna ku eegtahay 4 bisha soo socota sida warqada ay ku qorneyd waa kan xogyaha guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Haaji Cabdibuux oo xilbanaanada uu akhriyay codsiga warqadan waxay soo baxday 2022 waxa ku socotaa mudane Sheikh Aden Maxamed Nuur gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa kale oo ay ogeysiin uga socotaa Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ujeedo codsi muddo kordhin horkeenida golaha shacabka xukuumadda cusub iyo barnaamijkeeda mudane gudoomiye tixraac qodobka kontan ee koowaad farqadiisa saddexaad ee xoosaadka golaha iyo qaraarka golaha shacabka tirsigiisu yahay GSH baarlamaanka 2022 kuna taariikhaysan 25-kii bishii 6-aad 2022 qodobkiisa labaad ee ku saabsan in aan muddo 3 maalmood ka badnayn ku soo magacaabo xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kadibna horgeeyo golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya xukuumadda iyo barnaamijkeeda si golahu u siiyo codka kalsoonida mudane gudoomiye sida aad la socoto dalku wuxuu ka soo baxay doorasho ku soo gabagabowday muddo ka badan 18 bilood taasoo ay hareereysay is-aamin darro badan oo ka dhalatay kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee xoogaga siyaasadda dalka haddaba si aan u soo dhiso xukuumad hayareh isuna dheeli tiran waxaa lagama maarmaan noqotay inaan waqti ku filan geliyo la tashiyada aan la sameynayo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka ah si aan isu qancinno intii suuragal ah sidaa darteed mudane gudoomiye waxaan si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanayaa in horkeenida golaha shacabka xukuumadda iyo barnaamijkeeda aad dib noogu dhigtaan muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabanta 26-ka luulyo kuna eg 4-ta Agoosto iga gudoon salaam qadarin leh mudane Xamse Cabdibare. Intaa kadib ayaa xilbanaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay cod aqlabeed leh ku meelmariyeen codsiga ra'iisul wasaaraha 10 maalmood waatan xilbanaan Sacadi Yaasin Xaaji Samatar oo natiijada ku dhawaaqday maantana ahayd shir gudoonka. Ayaa 4-tan iyo 5 ayuu kooxka ahaa wax ka aamusay male hal baadiiday ogol 104-tan iyo 4 sidaas inoo ku xiran tahay shirkeenni aad iyo aad dhamaystiin. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdibare ayaa waxaa laga sugayaa dhismaha xukuumad ka samata bixisa dalka dhibaatooyinka hareeray maadaama xaalado adag ay jiraan u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena